bartamaha suuqa weyn ee Bakaare ee magaalada Muqdisho ayaa isku horimaad waxa uu ku dhaxmaray ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalk ee Soomaaliya oo rukala shabaab iyadoo isku horimaadkaasi ay ku geeriyoodeen saddex ruux oo laba ka mid ah ka tirsanayn rukala shabaab iyo qof shacab ah waxaana goobtaasi soo gaaray mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir afayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay sidoo isku horimaadkaasi u dhacay ciidamada booliska ee degmada Holwadaag ee gaar ahaan ciidan ee ka howlgalay gudaha suuqa Bakaaraha ayaa falkaasi ka hortagay oo rabay inay markaas gacanta ku dhigaan kooxahaasi argagixisada ah balse kooxihii oo markaas ay sameeyay in ay iska caabiyaan ciidamadii ayaa halkan waxaa ka dhashay iska horimaadkaasna waxaa ciidamada booliska ay ku dileen laba ka mid ah kooxahaasi waxaana sidoo kale dhinaca booliska ka dhaawacmay hal askari oo hadda goobaha caafimaadka lagu daweynayo sidoo kale intuu iska horimaadkaas socday waxaa ku geeriyooday qof shacab ahaa oo ka mid ahaa dadkii suuqa markaasi u soo ganacsatagay ama rabayba inuu waxyaabo ka gato sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay asigana qof kaloo shacab ah waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagu wada shaqeyn buuxda oo dhow ee la sameeyey laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan kooxahan ay ahaayeen kuwo iyagu falal amni darra hore ugu sameeyey gudaha suuqa Bakaaraha isla markaana ay ciidamada ay ku raad joogeen maantana ay soo afjareen falalkii hore ugu sameen jireen gudahan suuqa Bakaaraha ciidamada ammaanka qaybahooda kala gedisan maalmihii u dambeeyayba waxay sameeynaayeen howlgallo ay kaga hortagayaan kooxaha iyagu damacsan inay falalka amni darrada ah ay sameeyaan masina dharaar iyo habeen kala mudan sarafluhu yaa salaam geydi money exchange saxar male saluug male soo noqon male sagsaag male yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka maraykanka iyo weliba somalilan shilin sidaan ahayba mooye subaxaan hareer maro nafta weyn siseegna sagaal jeeri sanifta calaashaan kuma calulsami cid kale sariflaha geydi mooye ka sarifo geydi money exchange ma dhamma second mobilka intaad waddo saadka habka sarifka telesom waa sidan markaad doolar kaash ka dhigayso raac xidig 377 xidig 3052 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geysta taabo markaad kaash doolar ka dhigayso raac habkan xidig 277 xidig 3052 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geysta taabo habka sarifka ii dahab markaad doolar kaash ka dhigayso xidig 1.9 xidig 6.76 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geyska taabo markaad kaash doolar ka dhigayso xidig 1.9 xidig 6.76 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geyska ku xidh ka sarifo cadad walbo sariflaha geydi money exchange sarif qiimo sarreeya adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida